الرحمن الرحيم مقعي عبد الشيد ودلال لها إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت وحا قدكي قريقة رسمي هيد جيني آمينو حلبان الدين خالقة مجاهدة دينا عود كيني إلهي هاونا حريستو وحا إلهي كبر ينا إنو ماركتي أو إلهي ويسيو جندي سا وحان ربا آمينو مانتي قف والبو ماشي مانتي آدي وقرقي مارك تا الله ونو ذو ذي أي آمينة آدي لكن وحاد أغاتين لمان شعبك الصوماليات آمينو وحي هاد قف سياسية كليا ما هنا وحي هاد قف عدالة ضد ضده قف عضو أحكوا عضل لأنت آمينو وحي هاد قف كد بتاقناي إني كسل قارتو ماركتي ظلمي مواطن صومالي لوغو سميي آمينو وحي أدودي ده حقوق آمينو مانتي عدي دشي أيوغو كله وحي إسليهين قولا قارتين لكن شعبك صومالي وحاد أغاتين قفل بو مواطن صومالي ده مانتي ماشي آمينو مرتين أمري دونتين حديثي وده جيرا لوغو سو ماركتي لوغو سو هور جيسن dad badan ayaa meelo badan iyo meelo badan u saarinaya laakiin halka aamino maanta lagu dilay waa meel aan lagu tuhmeynin cid walba xogaha lahaayo iyo maareegta xogta aheyno iyo xogta soo gaareeyay intaba aamino waxay cadeynayaa tuhun badan dilkeeda aamino aan waxa lagu dhex dilay madaxtooyada Hirshabeelle aan maareegtay gobolka Hiiraan cid dishay anugu kolley cidaas waaya ma dhahay laakiin maalin maanta ahayn ayay soo bixi doontaa maalin maanta ahayn ayay maareegtay ummada iyo shacabka Soomaaliyeed hor imaad doonaan eena maareegtay iyagoo oo maareegtay duleysan dhagarsan oo maareegtay cid walba qof walba Soomaaliyana ay hortiisa soo wada istaagi doonaan iyagoo maareegtay cadaalada ay raadinaydana insha Allah ta'ala qof walbana waa maareegtay waxaa ka rajaynayaa in sida cadaaladda ay u raadinayday iyo cidda codka u ahayd intaba inaan isku xil saarna sida cod ugu noqon laheen ila inna lillahi wa inna ilayhi raji'un shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha